wasiirka wasaaradda cadaaladda dowladda federaalka soomaaliya abukaati xasan xuseen xaaji oo isaga iyo wafdi u hogaminayo ay shalay soo gaareen magaalada gaalkacyo ee xarunta gobolka muduga ayaa dhagax dhigay dhismaha xabsi weyn oo laga hirgelinayo duleedka magaalada gaalkacyo ka oo dowladda federaalka soomaaliya gacan ka geysanayso munaasabadda dhagax dhigga xabsigan oy goobjoog ka ahayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka soomaaliya rofesor cabdulaahi shacaali qalloocow iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada galmudug ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda dowlad goboleedka galmudug. Maanta waxaanu taagannahay oon dhagax dhignay xabsi standard oo weyn oo magaalada gaalkacyo qaybta galmudug laga dhisayo, waana xabsiga ugu weyn runaantii. Xabsiga wuxuu ka weyn xataa kan muqdisho ka weyn yahay qofka ka arkay. Rajee doonaa biidnillaahi kariim in xabsigan uu xabsi qurux badan ka soo saaro. Hay-ad waddankan la yidhaahdo dowladdan Talyaaniga iyo ciddii kaloo gacan ka geysan uga mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaa isla madasha ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka soomaaliya rofesor cabdulaahi shacaali qalloocow oo isagu faahfaahin ka bixiyay doorka ay wasaaradda maaliyaddu ku leedahay hirgelinta xabsigana. Wasaaradda maaliyadda waxay kasoo gashaa dhinaca dhaqaalaha, laakiin hogaamintiisi iyo la socodkiisi wadadiisi waxay saareed wasaaradda cadaaladda oo wasiirka maanta halkan u yimid. Macali wasiir, design-ka adigaa wax ka sameeyey, annaga ma naqaan xabsiyo sida loo dhiso. Wasaaradda takhasus ku leh, marka design-ka waxaa loo raacay qaab international oo adinku soo approve gareyseen, anugu xagga lacagta ka soo galno ka approve gareyno ka socodsiinayno. ugu dambeyna wasiirka wasaaradda cadaaladda dowladda federaalka soomaaliya abukaati xasan xuseen xaaji ayaa ka hadlay dadaalka loo galay hirgelinta xabsigan iyo xabsiyo kale oo dowladda soomaaliya ka hirgelinayso deegaanada dowlad goboleedyada dalka. Tan maanta inaan halkan iskugu imaano aan dhagax dhigno xabsigan waxaa loo maray jid dheer, kaas oo kasoo bilowday dhaqaalihii lagu dhisi lahaa markii ugu horreysay in la raadiyo, iyadoo weliba aan ahayn galmudug keli, dowlad goboleedada dhammaantooda in loo helo xabsi noocan ah in laga dhiso. Wasaaradda cadaaladda iyadoo ka duuleyso siyaasada guud iyo hirgelinta xabsiyaal casri ah waxaa u hirgelay inay u hesho dhaqaale lagu dhiso hadda wasaaradda. Cabdirasaaq Maxamed Ahmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.